waxaad aragtaa maalmahan in buuq uu ka taagan yahay mararka qaar dad ay iska buuqayaan ayagoon fahan badan aanan haysan dawladda iyo wasaaradda waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo in la mideeyay canshuur qaadista oo si qurux badan canshuurihii in loo qaado oo ay ku dhacday akoon toosa oo qofka Soomaaliyeed dhigi karo bari intaasaa ku soo dhacday uu arki karo rasiidkii uu arki karo ma waxaan rabnaa in Soomaaliya annaka aanan isku filnaanin oo maalin walba gacanta inaan horsano ma yaal rabaa aniga waxay la tahay arrintaas arrin anfacaysa maahan waa inaan gacmaha isqabsannaa canshuurta bixinaa dhulka aan iska xaqnaa waxaa dib loo casriyeeyey dhammaan adeegyadii bulshada dhammaanteed oo ay ugu horreyso canshuurihii waxaad aragtaa maalmahan in buuq uu ka taagan yahay mararka qaar dad ay iska buuqayaan ayagoon fahan badan aanan haysan dawladda iyo wasaaradda waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo in la mideeyey canshuur qaadista oo si qurux badan canshuurihii in loo qaado oo ay ku dhacday akoon toosa oo qofka Soomaaliyeed dhigi karo bari intaasaa ku soo dhacday uu arki karo rasiidkii uu arki karo oo aysan noqonin in gacmo badan ay wax qaad qaadaan haddii gacmaha ay bataan waa garan kartaan dhibaatadu waa iska badanay marka aad iyo aad ugu mahadsanahay wasiirka maaliyadda iyo dawladdaba shaqada qurux badan oo ay qabteen markaan adduunyada maanta waxaad aragtaan gurigan qurux badan oo naloo dhisay waxaa laga keenay lacagtiisa dad oo na caawiyey dadkaas xaggee ka keenay waa canshuur oo dad kale ummado kale ay noo soo aruuriyeen marka haddii ummado kale canshuur ay noo soo aruuriyeen guryahan qurux badan noogu dhisay annaka inaan canshuurta intaan iska aruurino wadooyinka aan ku dhisanno oo ciidamada xoogga aan siisanno oo dhaqaatiirta xoolaha caafimaadkood ka shaqaynaysa la siiyo oo dhammaan dadkii macalimiintii 6,000 ahaa ee loo qaatay iskuullada la siiyo ma dhiban noogu jiro ma waxaan rabnaa in Soomaaliya annaka aanan isku filnaanin oo maalin walba gacanta inaan horsano ma yaal rabaa aniga waxay la tahay arrintaas arrin anfacaysa maahan waa inaan gacmaha isqabsannaa canshuurta bixinaa dhulka aan iska xaqnaa waa in annaka gacmayn aan isku nadiifinaa aysan gacmo kale aan wax ka sugin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 Mbps ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah